600 block. I just wanna rock. شرما بول هذه ما تجيب والله خاصة الجبهة صبر يا جيف محكمة أوتلادة محكمة من الصوت وحنا سو تاجا يا دت صومالي أو شرف كنا حلا هاي قول شيء الصومالي ده نحن هذا لكن ما أنت وحيد كده ما شرفت ما يشكو بعضي حتى هو يلوجو قبتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبتي دقالي واحد الله يسوح من أكسن قلب من أكسن هبي من أكسن وحكا ستيكوت هاي أو من أكسن وعكو رجينا دو عفمات خوماان تاتينا موقال كان سنة وضاكو داو دون تو وهرين با أبريد كينا ساول سعيت المالين تأفر موقال حبو دعايو سبسكرايب سار سيدوك الموقال كان لايك راي أدياد أيام ما سنتين أوكي سيدا موقال كسر كسارة موقال كان سوا موقال كين هبينيمو انت بدا موقال كهبينيمو حكو سوقاتا حاضل هينتا إيميكا كتاقن تيك توكا حاضل هينتا سي او اه موقالة دي او حساب بنا maanta la joogo TikTok ga sida darted muqaalada ugu hadalaynta badnaa ayaa ku soo qaadanayna muqaalka ugu horeeyay waa muqaalkan Sharma Boy Yulio Milyomanka ayaa TikTok gi walaay Soomaalida TikTok gi waxay leeyeen waxaana walaayo jaceyl karmaatiga ay soo bandhigayaan Sharma Boy iyo Milyomanka Sharma Boy aad iyo aad iyo walaay faasiyad gabadh sabr ay jeexay tani markay isku soo laabteen waxay noo bedeleen bo Sharuqan iyo Kajal ayaa noo bedeleen bo habeen kastano muqaal oo xiiso leh soo siidayna mar walba isdhun kana hadaba muqaalkan oo ninkii Sharma asaas u xumbaaray milyoomanka ayaa saacado yar waxa like ku saartay intaas oo kumanaan oo dad ah bal muqaalkaasi hadalheenta badan aad la daawana waa kana horta Sharma iyo Yulio Milyomanka imaamada lagu tuuro aanin mar hore ka haray mar hore dadka markii hore waa is jeclaayeen sheedana kale geeyay sheedanka mugtaadi waa dib badan sheedanka wax ka dib badan malaha adigoo qofkii rabo ayuu ku nacsiina marka Sharma iyo Yulio Milyomanka xalay waalitaanka dadka awaleysan meesheeda ka sii wada muuqaalka xiga ayaa ah ceebti ugu xumeed ayaa waxay ka taagan tahay dalka Mareykanka kadib markii Soomaali badan xabsi la dhigay kuwaas oo xaday lacag la dhay caruurtiina wax ku bara caruurtiina ku caawiya caruurtiina macnaha ku daryeela ayaa guri laga dhistay Soomaalidu dib badanaa marba hadii lacag lagu siiyay oo lagu dhahay caruurtaada ku daryeel lacagtani maceeba durbadii waxay bilaabeen Soomaalidu lacagti inay cunaan guri ka dhistaan diyaarad ku gataan durbadii dawladda ka war heshay xabsi ayaa lawada dhigay bal qaabki waxa u dhaceen wiilkaani oo Mareykanka arimeeda la socdo oo nooga sheekeynaya bay la daawada aad idin salaamayaa dhamaan asxaabta igu xiran barnaamijkan buufis kuma saabsano laakiin waxaan rabaa inaan idin la qaybsado arin aad u cakiran oo bulshada Soomaaliyeed dhex taalo maanta oo talaado ah maxkamadda Minnesota waxaan la soo taagayaa dad Soomaali ah oo sharaf ku dhaxlahay bulshada Soomaalida dhexdeeda laakiin maanta wixii ka dambeeyay sharafti meesh ku baabaday xataa yaa lagu qabtay dadka maanta maxkamadda la soo taagayo iyo waliba kuwa shalay la soo taagay waa 10 qof isku dardarkooda 10kan qofne waxaa lagu heystaa lacag la luunsaday oo gaaraysa 200 milyan marka maxaa dhacay sida wad ogtihiin sanadkii 2020kii adduunka waxa ku dhuftay fayraska loo yaqaan caabuqa COVID-19 ka soo maheen COVID-19 markuu ku dhuftay dowladda federaalka Mareykanka waxay dadkii u qaybisay lacag siismane ma aha way u dhiibtay had Soomaalidu tusaale ahaan madaxdooda lacag loo dhiibay waxaa la yiri ciyaalkiina yeesan gaajoonin ee lacagtaas cunto ugu kariya Soomaalidu ciyaalkii cunto uma oysan karin ee lacagtii jeebka ku shubteen diyaarada ay ku gateen guriye waxay uga gateen qurux badan Minneapolis gudaha dalka Mareykanka gudihiisa iyo sidoo kale Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya adi almuhim lacagtii loo dhiibay ee la yiri dadkiina wax ugu qabsada dam waa ku tagtay waxa qosli u dilayo mid ka mid ah dadka la soo eedeeyay magacyadooda waa hayaa laakiin inta inaan ku qaybsado idin kula qaybsado marraba si public wire oo waxa qarinaya ma jirto darti inaad ogaatid Google tag feeding our future intaan ku qor warka ugu dambeeyay magacyada iyo xitaa sawirada qaarkood meesha ka arki doontaa marka almuhim mida waxa qosli u dilayo mida diyaarad gata diyaarad lacagtii la siiyay oo la yiri bulshada wax ugu qabo oo intaasoo milyan ahayd oo la cararay diyaar u gatay diyaaradii wuxuu yiri Kenya hal igeeyo wuxuu rabaa umaleena Dal Airlines iyo African Airlines inuu macnaheedu maalin taajir ma qashadi maalin taajir marka dibki jir wuxuu yahay dadkan horta la soo eedeeyay waxay daba socdaan dad kale konton qof ahay marka lixdan waa isku dardar 499 ee Soomaaliyeen oo tuugnimo ama xatooy lagu qabtay lacagti loo dhiibay oo ay jaabkooda gashteen marka dhibaatooyinka jirta asxaabta waxay tahay
Soomaalidi hunguriweyn inay dilay hadda inta badan dadkan la xukumaayo waa dad sharaf iyo sumcad ku dhaxlahay dadka Soomaaliyeed gudahooda muqayada madax ka ahaayeen hay'ade madax ka ahaayeen ee qarkood xitaa macallimiin ahaayeen waa dad adiga yaani dadka arki jirtay Facebook ku arki jirtay oo dalkan 30 sano joogay qarkood xitaa jaamacad ay ka soo baxeen laakiin waxay isdhaheen fursada heesheen ee dawladda Mareykanka waxay ku mashquulsan tahay arintan fayraska lacagtan qabsada magacyo been ah qora ciyaala wax siinay camal oo magacyo bug ah ciyaalna waxba lama siinin lacagtan ijaabka lagu wada shubtay runda daa idin sheego cid kuu ogol ma jirto adoo qof muslim ah inaad gaal xoolihiisa dhacdid dadaa maqlaya qosulkayga dhammaanaya saas dhahay fiiri tuugnimo waa tuugnimo diin diin ha nala gelin tuug waa tuug waa nagu dhex jiraan madaxdeena qaarkood waa madaxdeena marka dadkan soomaalida ah ee dadka soomaalida lacagta loogu soo dhiibay cunay tuugnimo wixiina ka sii weyn aakhiri adduun soomaalidana idinma cafinayso man u malaynayo maraykanka inuu weligiin idin cafinayo wax badso wax beele leedahay shaqaa haysateen lacagaa haysateen sharafaa haysateen wax idinka maqnaa haba yaraateen ma jirto laakiin maalin taajirnima idin waasho waxaas dhahdeen million dollar jeebka kusoo gasha hal maalin wax ka macaan male orod gal maanta maxaa sabeeyey adduunka dhan waa laga qaatay guryo waa lagaala wareegay dowladda dhigtay kaasoo qabatay sawirkaada iyo farahaadii sistamkay galeen maxaa maanta heesaa oo sharaf iyo sumcade inta soo socota asxaabta sharciga aad dhowrno aniga intaasa iga dardaarnaa sharciga dhowra lacagtana si xalaal ku sameey bal ka warramukada waxaasi dadkan haddaba magaxxumana inoo soo jiideen ceebna inoo soo jiideen caruurtooda lacagta lagu talagalay waa ay ka cuneen maxkamad iyo xabsina waa sugayaan dad caana ku jiro fanaaniina ku jiraan dad youtubers ku jiraan laakiin insha Allah magacyadooda wax isku day doonaa halkan aan keeno okay qodobka labaad waa arinka la yaab leh tiktok heysato wasiir Soomaali ka tirsan tahriib kan iska dhiibi marka saar uu leeyahay dalka soo laabta dalka la maal gashto dalka u soo kaca maxaa dal la maal galiya wasiirada ka caraaybe wasiir ku xogeenka wasaaradda haweenka oo nin ah u fiirsa wasiir ku xogeenka wasaaradda haweenka waa nin Soomaali ah wuxuu iska dhiibay kanadu iska dhiibay wuxuu taagan yahay Soomaali arimeedba halkaas uga baxay wasiirkan kanadu ku tagay booqasho kadibna deeb baasaboorka kanadu qaatay halkaas uu iska dhiibay bal qaabkii ayadna wax u dhacay in la daawado wasiir ku xogeenkii wasaaradda haweenka ee dawladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa maalmihii la soo dhaafay dalka Mareykanka ayaa waxa uu qaab qaxootinimo ah ugu baxsaday dalka Kanada isagoo hadda lagu soo waramayo inuu halkaas iska dhiibayo Cabdi Xakiin Jimcaale Aadan wasiir ku xogeenkii wasaaradda haweenka Soomaaliya ayaa u goostay dalka Kanada kadib markii uu dhawaan dalka Mareykanka u raacay wasiirka wasaaradda haweenka Khadiija Maxamed Diiriye iyo xubno kale oo wasaaradda ka tirsan ila xog ogaala ayaa xaqiijiyay in wasiirku xogeenku uu ka gudbay xadka u dhaxeeya wadamada Mareykanka iyo Kanada isaga oo qaab qaxootinimo ah isaga dhiibaya dalka Kanada oo ah dal inta badan ay u goostaan dadka fiisaha ama sida sharciga ku taga Mareykanka maadaama aanay awood u lahayn inay iska dhiibaan Ameerika wasiirka ayaa ka mid ah xubnaha aan xildhibaanada ahayn ee ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya sidoo kalena aan ka mid ahayn qurba joogta wasiirada ah waxaana uu hadda iska dhiibay Kanada wasiirka ayaana loo sheegay in kahor inta aan loo magacaabin wasiirku xogeenka wasaaradda haweenka Soomaaliya uu qorsheynayay inuu u tahriibo dalka Mareykanka waxaana uu ka tagay shaqada uu ka hayay shirkadda dahabshiil xarunteeda magaalada Kismaayo balse waa uu ka baaqday markii wasiirku xogeenka wasaaradda haweenka Soomaaliya loo magacaabay haddaba sidee u aragtaa in wasiirku xogeenkii wasaaradda haweenka ee dawladda federaalka Soomaaliya uu iska dhiibo dalka Kanada isagoo ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya aragtidaada commentiga nagula wadaag muuqaalkan like saar oo si share gareeyo waa naasantiin saaxbeel anigu lama yaabay wasiirkan because wasiirka xilka la siiyay qalada soo nin ah ayaa waxa loo magacaabay wasiirku xogeenka wasaaradda haweenka isdhiiba shaqtay wili waxa uu soo laaban because xilkan iyo lagu magacaabo uma qalantid yaa uma qalantid xil qaldan loo dhiibay ninkan uma qalmo mar guys laba soo bixina ku soo gabgabeenina muqaalkeena habeenimo muqaalkii kuwa yaa badan saddexdan qodob maliumaankii uu sharan bayn waxa leh meeshaas ka sii wada yaa dadku deesha mudanaatiin romantiga dadka bara yaa dadku waa ka waasheen dadkii muqaaladina ayagoo yaalo laba saac waxa la iska saaraa 100,000 like waa mid aan mutaysateen waxaan u balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga wixii raagaya komatiga.